dowladda sbain waxay sheegtay in hubkeeda batriyotiga lagu difaaco cirka ay sii ollaan doonaan dalka turkiga tan iyo bishii lixaad ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka hubkan batriyotiga lagu difaaco cirka ayaana haysan dowladda turkigu waana mid ka mid a labadii hub oo dowladda mareykanku hore u diiday inay dowladda turkiga uga iibiso batriyotigga iyo markii lagu daro diyaaradda f shan iyo soddonka ayay dowladda maraykanka horeba ugu diiday dowladda -di. turkiga inay ka iibiso iyadoo ku eedeysay xilliga in dowladda turkigu ay ku feegan tahay inay ka soo gadato ruushka qaabka difaaca cirka ee s afar boqol qaabkan batriyotiga ayaa isaguna waxa uu yahay qaab hawada lagu difaaco ay dowladda maraykanku samayso xilli horena dowladda maraykanku waxay sheegtay dowladda turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta naato inaanay isku haysan karin labada qaab balse dowladda sbein ayaa u ballan qaaday labadii kun iyo saddexdii in hubka batriyotiga isbaanishka la keeni doono dalka turkiga dowladda turkigana ay isbaanishku ka caawinayaan inay la ilaaliyaan hawadooda wixii ka dambeeyey labadii kun iyo saddex iyo tobankiina ciidamada isbaanishka ah waxay ahaayeen kuwo ku sugan gobolka edern ee dalka turkiga kuwaasoo difaaca hawada turkiga haatana waxay sheegeen ugu dambayn labadi kun iyo saddex iyo labaatanka bisha lixaad inay hubkooda halkaa ka soo raran doonaan waxayna dowladda sbain ugu dartay dalka turkiga intii lagu ballansanaa hal sano oo dheeraad ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalka turkiga ayaa uga mahad celisay dowladda sbain iyo muddada siddeeda sannadood ka badan oo ay la ilaalinaysay hawadooda haatan ayaanay dowladda turkigu hubkaa u baahnayn kadib markii ay dowladda ruushka ka iibsatay qaabka difaaca cirka ee s afar boqol kaasoo la aaminsan yahay inuu ka horumarsan yahay qaabka difaaca cirka ee batriyotiga oo ay dowladda maraykanu farsamayso